waxaanu maanta uqaashan jiif caaqiladan iyo anoo suldaankii iyo waayeelo badan anagoo ah taariikhdu markay ahayd 22kii bishii shanaad waxaanu ku dhameynay kiis muddo dheer soo jiitamayay oo ka dhaxay laba beelood oo walaal ah oo deris ah oo isdhalay oo muddo 7 sano ah ay aan hawshaasi ay jirtay dad waxna dad badan iskaga dhinteen hawshaasoo markii hore aad iyo aad u adkaatay ilaahay wuxuu nagu guuleeyay hawshaasu inay naga soo afjaranto labadii beelood iyo dadkii walaal ahaan gacanta isku saarno dadkii xidxidhnaana insha allah waqti dhow la sii dayi doono waraaqiina aan u kala qornay arrinka ilaah baa mahad leh halkan waxaanu ku soo hambalyeynaynaa labada beelood ee ku heshiiyey ee aanu muddo dheer hawshooda soo wadnay ee beesha jibriil tuulwa iyo beesha jibraahiil aanu hawshooda ku dhammaynay iyo raggii xidxidhnaa oo kabacdi marka wax lakala qaato la sii daayo ayaanu dowladda iyo dadweynahaba uga shaacinaynaa iyo qabaa'iladaba hawshaasu waxay socotay muddo 7 sanadood laba nin way isu dhimatay labana nin way isu xidhan tahay kabacdi markii aanu in badan ka baaran dignay in badanna eegnay xaaladaha waxaanu go'aansanay 4 nin inaanay iska kaa raacin ee ay noo soo baxaan labada nooli labadii dhinteena ilaahay u naxariisto way xukuman yihiin maxkamadaha dhamma way xukumeen marjaca loo noqonayo ee ugu dambeeya waa guddida guurtida geedka meesha aanu ku dhammaynay waa geedkan aynu fadhino muddooyinkaas oo maaragtay muddooyin badan ahaa ka cafinay dilkii labadeeda qolaba waanu cafinay waa cafis aasaskii waanu kala qaadanay labadii aas baa labadii weliyeldam way qaateen wixii kale aanu ku heshiinayna sidaad aragtid waa kuwan labadii darafba waa kuwa labadii weliyeldam waa labada ugu hooseeya halkaa ku qoran sidaa la ajigeed ciddee kasta ee maaragtay hawshaa nagala qayb qaadatay dowladda iyo shicib waanu ugu hambalyeynayna waanu ku mahadnaqaynaa cid kasta oo ay khusayso heshiiska la soo sheegay ee suldaanka iyo jiif caaqiladu sheegeen iyo waayeelka iyo waxgaradku sidaa la sheegay baan u dhammaynay waxaan ku darayaa oqura labada gacan ku dhiigle ee naga xidhan waxa weeye ninka la yidhaahdo ibraahim xasan cali iyo oo uu ku baxay ninka la yidhaahdo jaamac maxamed faarax iyo ninka la yidhaahdo axmed cawil jaamac oo uu ku baxay maxamed xasan cali waxaan codsanaynaa oo isla garanay labadii naga dhintay way naga dhinteen labada noonool inaanu sii daasano agoomihii iyo dadkii ay ka dhinteen aanu kala siino mago wixii aanu u garanay aasaskiina waa kala qaateen saxiixyadii weliyadamyadana sidaa arkayseen oo cabdulaahi maxamed xasan ah oo aabihii dhintay iyo ismaaciil faarax maxamed oo walaalkii dhintay waxay ku cad yihiin qoraalka sidaa arkayseen sawirka lagu qaaday hawshaasi waa naga dhammaatay labada biloodna waxay kala yihiin jibraahiil iyo jibriil tuurwa oo gobolka sanaag degan waxaanu codsanaynaa cid kasta oo wax naga xidhan inay khusayso in naloo fududeeyo dadka iga horreeyey ee suldaanku hadalka u furay ee ah shaqada yare ka dhex dhacday labada beelood ee jibraahiil iyo beesha jibriil tuurwa ee dadku u badan uu ku kala baxay waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaynu ka heshiinay aasaskiina la kala qaatay oo aan waxba laysku lahayn beeliina ka heshiiyeen sidaa uu ku furay suldaanku hadalka labadaa beelood ee walaala ahay jibriil tuurwa iyo jibraahiil ilaahay baa kasabsiiyey waanu ka heshiinay dadka dhibaatada ka dhex dhacday beesha ka dhex dhacday waanu ka heshiinay labadii nin ee dhintay labadii noolna waxaanu doonayaa inaloo soo daayo marka waxaanu codsanaynaa sidaa waayeelka iyo cuqaasha salaantu ay soo sheegeen hay-adda la hay-adday khusayso ee dawliga ahy arrintaa inay noo fududayso noona tixgeliso